waxa tii maxaad ku talinaysaa in badan baan ka qornay wax een ma garanaysaa aad sheegtay oo dhacay horta een aad baan ugu faraxsanahay waxyaabo badan oo in dadku iga markhaati fulan aan sheegay ama aan uga digay inay ku dhaceen een muhiimkuna waxa weeyaan een cidda ku socota fariinta inay ka faa'iideysato talada een muuqata iyo waxa laga qeylinayo ayaa wanaagsan een ilaahay waxba lama ogeyn laakiin waxaan aad ula socdaa wax kastoo wadanka gudihiisa ka soconaya siduu ku bilaabmay iyo maraaxil ku maro dhan baan la socdaa marka marka taariikhdii iyo wixii dhacay oo dhan la socoto ma aanbanaysid ma lumaysid daacadna aad tahay ee aanad cidna mancebayn cidna jeclayn marka dowladdeennu dayac badan bay samaysay way dayacday arrintaa shirgudoonka way fududsatay manaha wax la fududsan karo shirgudoonku waa qayb ka mid a dowladdaadii haddii qayb ka mid a dowladdaadii fahad iyo farmaasho yeeshaan xubnana ay ku yeeshaan dee khasaarahay keeni karta waa la garan karaa dagaalkaa maanta hadduu nin daacad ka ahoo laascaanadu dhashay uu kursigaa fadhihi lahaa mabuu dhaceen ilaahay uu riday oo de ugu talagalo ma baajin karno qadarka ilaahay haddana sababtii qayb buu ka ahaa cabdillaahi cabdirasaaq waa ninka fududeeyey dagaalka waa ninka ciidankii ka saaray waa ninka shaqaalihii dowladda ka saaray waa ninka ciidankii reerkooda ka horkeenay dowladda waa ninka haddii alla kuulaha cid walba ku yidhi war annaga joogna halkan oo idinku sarreyna waxba idima yaalaana dagaalama marka kii joojin lahaa dagaalka ka hortegi lahaa ee wadahadal ku dhammayn lahaa waxa laysku hayo ee xabadda ka dhigi lahaa marka wadahadalka laysku afkaran waayo xalka u dambaysa ay noqon lahayd ayaa yidhi xalku waa xabadda marka khasaaruu maanta ku jiraa ilaahayna ku dhaafi maayo inana khasaar uu ina geliyey oo labada dhanba dadka ku dhintay dadkeeni marka maantana waxay u baahan tahay inaan la fudaysan wixii ina soo maray wax laga barto xoog laysugu geeyo golaha wakiilada oo la saaro yaasiin faratoon aan loo eegin ururka uu ku jiro ee mucaaradka ah macna ma samaynayso dookiisa weeyaan ururku gelayo hadduu urur mucaarada maanta guddoomiye ku-xigeen ka yahay ama madax ka yahay waxa ka muhiimsan inuu somalilander yahay daacad yahay ilaa maalintii la bilaabo ilaa maanta daacad ahaa way ka muuqataa imtixaankana uu baasa macna ma samaynayso ururku ku jiraa isagaa u xora ururku galayo waxaanan aaminsan ururku ku jiraa mid farmaajo iyo fahad xukumeed inaanu ahayn haddii laga tegi waayo waa maxamuud oo cadhaysan un oo cadhadu meelo badan la geli karto maxamuudna waxaan leeyahay horaad u cadhowto cadhadii ay kula gashay inaad somaliland khasaariso aad dhistay nin maarad waxba ka faa'iideyno ninkaa maanta waddanka ee baabiyee ee dhibaatada intaa la geystay maanta ka fikir qaladkii qudhaadu aad gashay shalay ee aad dhistay ninmaa waxna aanad ka faa'iideyn dalkaagiina burburiyey dadkaagii oo kumayaal labada dhanba ah sababtiisa ay u dhinteen waxaan ku leeyahay dowladdu maxamuudna ha taageerto oo weliba ha ku taageerto kuwa maanta jooga ee fahad maamulaya uu ka dhow yahay ha taageerto ninku watan ha dhisto halala dhisto xoogana ha laisu geeyo kontan ka badan marka loo helo oo cod ha la fariisiyo ayaan ku talinaya inaan la fudaysanin xoog iyo xoolaba ha laisu geeyo because qeyrkeen ayaa dibadda jooga oo kuwan laascaanad kusoo duulaya oo fahad kow ka yahay oo ninka caqliga ugu badan geliya dalkeenna ee lacagta ugu badanna kasoo qaaday meelaha kale dowladaha kale wadankeenna geliya dadka ku yeeshay oo fahad yaasiin oo ardinka xukunkii haysta oo xooggii haysta yaan fahadidka xoog badan in dalkiina iyo xirsi ayaan idin leeyahay.